فعلاً سيد ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوكو عصبتاي مع السند كسر دواد ورك صباحني معلن سيد ميديا فضلاً نتانكو عصبتاي سبسكرايب سار كمبيل كفرو دا ورر كي قدن بيه وصباحني ما تلادا أخوض بحساسي أي نوصة سعودة فضلاً نلتشوك حق حساسي أو كلاً لقو حالين أيو حيسة دول حيسة عبد حانش عبد الله يريز الوزارة كحيقين كدالك أو سو أديك سيد مدح وينا وقتي سيد ماذي فرماجو ايا waxa waxa lay ka dhacay magaalada Muqdisho wuxuuna u dhixiyay Cabdi Xaashi Cabdullaahi Ahmed Madobe iyo Saciid Dani shiru dhixiyay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhacay hoteelka ku yaala airport-ka kaas oo looga wada hadlayay sidii xal looga gaari lahaa muranka ka taagan hanaanka loo magacaabayo xubnaha gudiyada doorashada ka soo galaya gobolada Waqooyi Soomaaliland arinta Soomaaliland ayaa ka mid ah qodobada ugu adag shirka golaha wada tashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho khilaaf culus oo u dhaxeeya labada garab oo ay kala qayb sameen siyaasiinta gobolada Waqooyi ayaa ka taagan hanaanka loo soo magacaabayo xubnaha gudiyada doorashooyinka ee ku matalaya Soomaaliland Ra'iisul Wasaare ku xigeenka iyo gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa kala hoggaaminaya labada garab oo ay u kala qayb sameen siyaasiinta gobolada Waqooyi waxaana la sheegay in ay fashilmeen kulamo ay saacadihii la soo dhaafay uga wada hadleen khilaafkooda farmaajo ayaa soo adeegsaday Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa doonaya in arintaasi si wanaagsan loo xaliyo maadaama garbihiisa ay taagan yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka Dani iyo Axmed Madobe madaxda dowlad goboleedada iyo ra'iisul wasaare Roble oo iyagu maalmahan ka shireeyay xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa siyaasiinta gobolada Waqooyi ka dalbaday inay xal ka soo gaaraan khilaafka u dhexeeya isla markaasina ay shirka ku soo celiyaan go'aan midaysan hase yeeshee garabka gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa shalay shaaciyay qoraal dhigayay in lagu heshiiyay hanaanka loo soo magacaabayo xubnaha gudiyada balse ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo gadaal ka riixaya farmaajo ayaa durbadiiba diiday intaas kadib gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa gelinkii dambe ee shalay u yeertay saxaafadda balse markii ay tageen hoygiisa oo uu kula hadli lahaa ayuu codsi uga yimid madaxda Puntland iyo Jubbaland isla markaasina kulan degdeg ah halkaas ku yeeshay Ahmed Madobe iyo Saciid Dani ayaa Cabdi Xaashi ka codsaday in saxaafadda uusan la hadlin iyagoo ka digay in hadalkiisu uu arinta cirka ku sii shareeri karo waxayna ugu yeereen kulan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa sidaasi ku baaqday shirkii jaraa'id oo Cabdi Xaashi u qaban lahaa warbaahinta waxaana wariyaashii tagay goobta lagu wargeliyay inay meesha isaga tagaan dhanka kale ra'iisul wasaare Roble ayaa qaabilay gudoomiye Cabdi Xaashi shalay wuxuuna xafiiska Roble shaaciyay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday is afgarad culus ra'iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay Cabdi Xaashi isla markaasina kulankaasi is afgarad ayuu ku soo dhammaaday kadib ayay wada kulmeen Dani Axmed Madobe haddaba qodobada war saxaafadeedka lagu sheegay in lagu heshiiyay ayaa waxa ay kala yihiin in siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Waqooyi Soomaaliland oo isku duuban ay u madax bannaanadaan maamulka doorashooyinkooda in siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Waqooyi Soomaaliland ay si wadajir ah u dhistaan guddi sare ee jihaynta maamulka doorashooyinka oo aan ka yareen shan kana badnayn ilaa sagaal xubnood in doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi lagu qabto xerada ciidanka ee afisyone iyadoo ammaankeeda loo xilsaarayo ciidamo gaar ah oo ka socda booliska Soomaaliya AMISOM goob joogayaalna ay ka yihiin warbaahinta beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashada 2020-ka dhinaca kale ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka Facebook ayaa sheegay in warqadani ay tahay mid waxba kama jiraan ah wuxuuna hadalka Mahdi u muuqdaa inuu yahay mid uu kaga soo horjeedo eedeynta loo jeediyay ee ah inuu diidan yahay in dhismaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland loo dhiso qaab heshiis lagu yahay taa ayaa dad badan u qaatay in gadaal uu ka riixayo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee arrinta xildhibaanada Soomaaliland ayaa shirka wada tashiga ka socda xamar uu yahay qodobka ugu culus mar haddii uu shaaciyay warqadaasi Cabdi Xaashi kadibna uu diiday ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka waxaa macquul ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo inuu ku qataarayo Master Guuleed shirka ka socda magaalada Muqdisho si uu u fashilmo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ciidankii ay dowladda federaalka Soomaaliya geysa gobolkaasi gado oo gadood sameeyay iyo arrin culus oo ay dalbadeen madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo ciidamadii oo geeyay gobolkaasi gado oo gabi ahaanba fashil ku dhammaanaya wararka aan ka helayna gobolka gado ayaa waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysa gobolka gado oo codsanaya in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo markii hore laga keenay maadaama madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ciidamadaasi markii hore ku daldalay gobolkaasi gado ciidamada ayaa sheegay inaysan ku noolaan karin gobolka gado oo xaaladiisa nololeed aad u adag tahay isla markaasina aan u hormarsanayn sida magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale sheegeen ay intaasi ka badan ka maqnaan karin qoysaskooda sida
sidaas daraadeed ay lagama maarmaan tahay in dib loo celiyo taasoo keentay khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay saraakiisha hoggaaminaysa ciidamadaasi qasabka lagu geeyay deegaanada gobolkaasi gedo sidoo kale ciidamadii cabdirashiid janan oo ku sugan magaalada beled xaawo ayaa iyagana wado gadood aad u xoogan waxayna taa keentay in gorgortan cusub lala galo maamulka madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo waxayna wararka sheegayaan inay dalbadeen xuquuq iyo in la siiyo taliyaasha ugu sarsarayso maadaama la aamini karin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee filla soomaaliya ku dhex jiro dowladda soomaaliya oo diidan inay ku fashilanto qorshihii ay ciidamadaasi markii hore u geysay gobolkaasi gedo ayaa shalay wafdi u dirtay gobolkaasi gedo gaar ahaan magaalada beled xaawo si loo xaliyo tabashada ciidamada gadoodsan wafdiga ay dowladda soomaaliya u dirtay beled xaawo ayaa waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ee xoogga dalka jeneraal xuseen xoosh cali sidoo kalena waxaa wafdiga ka mid ah taliyaha ciidamada gorgorka shaanle dayax cabdi cabdulle iyo saraakiil kale taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey degmada beled xaawo abaanduulaha guutada tobanaad gaashaanle dhexe cismaan shiikh cabdi qorax taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolkaasi gedo taliyaha howlgelinta ciidamada nisa ee gobolka gedo iyo saraakiil kale degmada beled xaawo ayaa waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida militariga gaar ahaan guutada tobanaad guutada ciidamada komandoska gorgor ururka labaad ee ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo dhammaantood si wada jir ah uga wada howlgala degmadaasi beled xaawo ee gobolka gedo si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee in muddo ahay ciidamada sida sharci darro ah ugu daldalayay gobolka oo deegaan ahaan ka soo jeedo ayaa iminka ciidamadii gebi ahaanba gadood samaynayaan isla markaasina waxa ay dalbanayaan in dib loogu celiyo maadaama halkaani lagu noolaan karin qaarkoodna waxa ay dalbanayaan in xuquuq culus la siiyo isla markaasina taliyaasha ciidamada laga dhigo xaaladda ayaa ku xun ciidamadii uu geeyey gobolkaasi gedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo abaaro iyo daadad waxay u baahan tahay marxalada hadda aan joogno in ay ku wada hadlaan dhammaantood hadalba hadalka uu uga fiican yahay issoo dhowaanta heshiiska nabi yuusuf calayhi salaam markii walaalihii ay ceel ku rideen oo dhibkii badnaa uu ka soo baxay asagoo madax ahna ay markii dambe kulmeen markii uu la hadlaayay wuxuu ku yidhi min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii ina rabbii latiifun limaa yashaa asagaa iska bilaabay oo weliba xaggiisa ayuu u soo leexiyey wuxuu yidhi min bacdi an nazaqa ashaydaanu shaydaanku markuu fasaadiyey kadib baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna ikhwatii iyo walaalahay dhexdooda waxaana la ogyahay asagoo inuusan daraf ka ahayn wixii dhibaatooyin uu dhacaayay laakiin markoo kale waxaa la yidhahdaa qalbiga qofku waa la ilaaliyaa xataa qofkii wax laga sheeganaayo waxbaad iga hadlaysay waxbaad iga xumaysay lama yidhaahdo soomaalidu waxay ku mahmahdaa xusuustaa ma xiriiriyo qofkii soo gocdo waxyaabihii lasoo maray ee gadaal fiiriya in horay loo socdo ma lagama sugaayo marka saas daraaddeed in qof walba oo hadlaayo uu ku hadlo waxa wanaagsan ee ummadda isu keenaya calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka